maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay ku taalla magaalada Den Haag ee waddanka Netherlands ayaa waxaa ka socda dhageysiga dacwadda la xiriirta sohdinta badda ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya. wararka nagaga imaanaya magaalada Den Haag ee waddanka Netherlands ayaa sheegaya in dacwaddu ay maanta bilaabatay iyadoo dacwaddaas dhageysigeeda maanta bilowday ay dalka Kenya ay ku doodayso in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu aysan sharci ahaan awood u lahayn dhageysiga dacwadda la xiriirta muranka badda. maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa sheegtay inay dhageysan doonto diidmada dowladda dalka Kenya ee ku aadan in maxkamaddu ay qaado dacwadda. waxayna maxkamaddu sheegtay in Soomaaliya ay heli doonto fursad ay jawaab kaga celiso dowladda waddanka Kenya. waxay ahayd sanadkii 2014 markii dowladda dalka Soomaaliya ay dacwadda la xiriirta muranka badda ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda dunida ee xarunteedu ay tahay magaalada Den Haag ee waddanka Netherlands. inkastoo dowladda Kenya ay mar waliba ka soo horjeeday in dacwaddu ay gaarto maxkamad ayna ku andacoonayso in sanadkii 2009 ay dowladda Soomaaliya ay meel isla dhigeen in wax waliba lagu dhameeyo si afgarad ah ama heshiis ay ku wada qanacsan yihiin labada dawlo ama labada wadan ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. dowladda dalka Kenya ayaa ka hor intii ay Soomaaliya gudbin dacwadda waxa ay heshiis la gashay shirkado caalami ah oo ay heshiis kula gashay inay baaritaano ku sameeyaan ceelal shidaal oo laga baaraya aagbadeedka uu muranku ka taagan yahay. xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Dr. Ahmed Ali Daahir ayaa sheegay in dowladda dalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in muranka badda lagu xaliyo nidaam ku salaysan cadaalad iyo sharci uuna aaminsan yahay in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay soo gabagabeen doonto muranka u dhaxeeya labada dal waa wadamada Soomaaliya iyo Kenya.